salaax waxa kugu dhacay maxaa ku daaray ayda aanan waxa magama dhaafsada walaal oo waa balaasheeg oo neey ku korinaa war ida aadan balaasheeg ma hiira weynal dhaga ma la hubaa war sugan bisi sheegta adduunka miga daba geeyay ha alla yaa ciid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma warka yaray yaray aniga aadan ka dhigayso ii dheeray waad ma dhageyso waqti warka la joogaa marhaba ii dheeray waan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee raadiya hiiraan weyn qodobada aad caaw ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Jubbaland oo shaacisay in la soo afjaray howlgallo ka socday jubbooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolka Bakool ka fuliyay howlgallo ka dhanaha ururka Al-Shabaab booliska Soomaaliyeed oo gubay in ka badan 20,000 oo kiish oo ahaa burdhacay madaxweynaha dowlad-goboleedka Puntland oo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ilaaliyo wixii heshiiska lagu wada yahay dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa Iran oo soo bandhigtay diyaarad cabsi badan ku beertay reer galbeedka soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Oo yahay marka la habeenimo wanaagsan dhageystayaal qodobadii ugu door karoonaa ee warka habeenimo ayaad soo dhageysateen. Bal markana ayagu intaasii ka faafaasan waa habeenimo oo bal markaasii sabtisi baxayo ahadna isoo galaysa taariikhdan ay ku asteysan tahay. 22 September sanadka 2024 warka caawa waxa halkan idin kala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusble aan ku bilaabay sidaad hordhaca warka baad ku maqleysiin dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay in la soo afjaray howlgalo maalmihii u dambeeyay ka socday gobolada Jubbooyinka sida uu ku waramay wariyeena Yasin Daad taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daraawishta maamulka Jubbaland ayaa soo afjaray howlgalo qaatay ku dhawaad 5 maalmood oo ka soconayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Buura Haaji iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi oo ahaa mid qorsheysan waxa si gaar ah isaga kaashanayay komandooska danaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada birjeexo ah go'to si gaar ah u tababaran isla markaana ka tirsan daraawishta maamulka Jubbaland. Mas'uuliyiinta ciidanka daraawishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay howlgalkaasi in soo gabagabeeyay isla markaana si buuxda ugu lugu soo hoyeen ciidanka xoogga dalka ee kuwa daraawishta maamulka Jubbaland si gaar ah ku howlgalkaasi galay ma lagu la dagaalamayo nabadiidkaas hadda aan sheegay caalamiga ah ee hortaagan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee ummada Soomaaliyeed u diiday inay maaragtay wadnimadoodii iyo nabadoodii iyo waxbarashadoodii ka hortaagan iyo ciidamada sifeynayaan oo maaragtay dhammaan uu jir operation midaysan operation guul ah oo cadowga lagu burburiyay goobihiisa iyo fariisinkiisa dhumaalaysi way ku jiraan waa la dagaalamaya geed kasta oo ay galaan buu ciidanka la gelayaa oo hoos taagan yahay oo ku dagaalamayaa oo ciidankanaga maaragtay kaga gacan sarreeyaan waxa weeye waa guul weyn ee u soo hoyatay maamulka Jubbaland iyo Soomaaliba guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland way fuliyeen geesiyaasha ciidamada geesiyaasha ah howlgalkaasna waxa weeye uu soconayaa ilaa ciidanka uu maaragtay kaga garab tirmo inta ay joogaan ay Jubbaland ku qoran maamulkeeda ay leeyahay iyo dowladdeeda maamulkeeda inta shabaab uu ka joogo hal nafar oo kooda ah uma soo hoyanayaan magaalo
waxaa weeye uma soo hoyanayaan guryahooda, waxay la dagaalamayaan, u taagnaanayaan inay difaacaan cadowgaana tirtiraan. Marka arrintaas si guula ku socotaa alxamdulilah. Annagana waa u taagannahay iyo dowladanadaba maamulka maaragta buuxda noogu garabsiinayso waa ku mahadsan tahay, iyo ummadda soomaaliyeedba iyo shacabka soomaaliyeedba iyaga naftooda si wanaagsan runtii muujiyey inay jecel yihiin dowladnimada soomaaliyeed, inay dowladnimada jecel yihiin, arkay inay nimankan maaragta yihiin murtad aanan u ogolayn horumar iyo maaragta dowladnimo waad ogtihiin. Buule xaaji intaasoo sana joogeen meesha isbitaalka hooyada ku umulaysay dhallaanka waxay u ahayd meel dadka ku gowracaan, hal goob ah oo maanta ay la dhigi karo dad baa ku noolaan karaa ay ka sameeyeen ma jirto, hataa dugsi qur-aan kama jirin. Maaragta wada iskaba dhaaf, horumar iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, dad la haysto oo hantidooda lagu nool yahay oo lagu gowrac oo lagu diri iyo sharaftooda bay ahaayeen maantana dad soomaaliyeed oo sharaf leh oo kusoo biiray saaxadda caalamka oo qadka leh, hataa internet ma lahayn waxba ma lahayn, oo maaragtay sharaftoodii weeye meel kasta oo ciidamada arrimahooda waa sir. Oo marka ciidan maaragta cad lagama sheego, ciidan baa tababar ku jira, kana ku jira, waa sir weeyaan. Wax laakiinse ma jirto wax magac loo bixiyo, waa been waan arkay, mediaan ka arkay warkaasi, waa war aan sal iyo raad lahayn. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolka Bakool ka fuliyay howlgallo ka dhanaha ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa faahfaahinta warkaas haya. ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad, ayaa weerar ku qaaday deegaan saldhig u ahaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. ciidanka ayaa dagaal kula galay kooxda Al-Shabaab deegaanka Qeedar Cadde ee duleedka magaalada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal daqiiqado badan socday. saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminayay howlgalkiisa ay ka dhacay duleedka magaalada Xudur iyo guddoomiyaha magaalada Xudur ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi. Ilaahay maadi shukri leh qabaristiya duulanka Gaalli oon ilaahayna u guuleysi sidiisan ujeedaan web waa dhimasho iyo dhaawac bilayn malaraa iyo samaa uqaanay halqur oo aake oo beerlabe iyo booshash iyo ma uqaanay r b g markiinka dambeytana managadaas markiin koreyta oo qabariga la uqaadana maya markiin dambeytana managa doonto insha allah. Sida aadigeen isiin baarkaa tan shacabka soomaaliyeenta fara ugu diraahin qabaarinta kobtiyoreed laanqaadi aan dhamaysa isiinba dhamaystiran kortaan oo fulbis dhiirigeliyey oo isku reebay Al-Shabaab maybal jarahan aano oo iyo ka sheegeen kitaabo oo aan ka taabanayna buuqe hal baca la sheenay iyo naftiyo biyekana maybuwa maybaa ka weeranay meelleeyey meelaraasiqay darada darada ilaa iyo tuulooyinka dhawaa dhan ha marnay malaraais taliskan kuwiin ayo ka lahayn qay daradana maybuwa walaha gubi isiin baaragdan wala haaranta oo raashinka ilaa uqaaday muslimiinta inay ilaa ka aragnayo xuquuqaani gaarna ku gumi marka salaan sii socdo doonto ilaa eran qofol bana may buwa oo soomaaliya damirshi dhagaaga oo meela qabaarij la dagaalamay tan kala may buwa meela raais may anta faray ugu diray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya midowga roon iyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka nool koonfur galbeed gaar ahaan gobolka Bakool guule gobolmise raje nabuubna may buwa garabkiinaana intuuna surunna may buwa qabaarij sidiga faasminka markan may anta faraan intuuna gumahan nagna dhammaan ciidanka xoogga oo hata howlgalka fuli khaasatan guutada sagaalaad saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantii oo mahadnaqaana eedyada umahadsantina lena shaqafa ilaha qabatan shaqada laysin ku baahanayo deegaanka isin horta bun haytan qayb kuma dhaha qabatan satalayaha bisha ayaatan may fadaanaintin tanka ekaan horeylan sii wada unina garaba iyo meel raasiyasin ana haddii laayar eedyada oo maasan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayey. Markana haddii aynu islaadno dhanka iyo magaalada Muqdisho, booliska Soomaaliya ayaa maanta gubay in ka badan 20,000 oo kiish oo bal markaasi ahaa bur dhacay oo laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyaheena Cabdiyare. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey raashin dhacay oo dalka la soo geeyay islamarkaana ciidamada amniga ay soo qabteen ugu dambeyna magaalada Muqdisho ayaa maanta dab lagu qabtiyey. afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu digniin adag u jeediyey
ganacsatada wadanka soo gelisa raashinka dhacay waxaana marka koowaad ugu baaqay inay alla ka cabsadaan islamarkaana dadkooda u turaan intaas dibadeedna waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ciddii arrintan ay ku qabtaan tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan waxaan rabnaa oo aan rabnaa maantay waxaan joognaa degmada gubadley qaasatan goobtii loo cayimay in magaalada iyo hareeraheeda nadaafadda iyo caafimaadkeeda lagu ilaaliyo waxaa goobta maanta ina keenay inaan bulshada soomaaliyeed usoo bandhigno shaqo muhiima oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee u xilsaarnaa shaqadaas oo ay ka mid tahay hay-adda tayadhowrka dalka iyo xafiiska xerilaalinta iyo garsoorka iyo ciidanka buliiska soomaaliyeed shaqo wada jira ay qabteen muddo 6 bilood ka hor broseskeeda soo bilowday oo ahayd raashiin tayadiisa xumaatay oo la rabay in bulshada soomaaliyeed gudaheeda lagu faafiyo taa oo wax yeelaynaysa bay-ada iyo caafimaadka dadka yagi marka hay-adda tayadhowrka oo waajibkeeda gudanaysa ayaa xooraankii dabagashay waxayna soo heshay in burkaasi uu dhacay taariikhdiisana liidato tayadiisana liidato uu bulshada caafimaadkeeda uu dhaawacayo taa iyadoo ka duulaysa waxay la soo wadaagtay hay-adaha ammaanka u waray ciidanka buliiska soomaaliyeed ciidanka buliiska soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay wuxuu waafajiyey milkiyadda iyo ciddii lahayd baqaaradaas uu ku jiray raashiinkaas waxaa si toosa loo waafajiyey xerilaalinta oo iyada waajib ka saaran yahay inay sharciga horgeyso waajibkii sharciga markuu soo marayna 6 bilood ka horaa la qabtay intaanoo dhan broseskaas socday wuu soo idlaaday broseski markuu soo idlaadayna wuxuu kusoo idlaaday in bulshada laga qabto dhibaatadan hay-adda tayadhowrka iyo booliiska soomaaliyeed iyo xerilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 kiish in lagu gubo fagaarahan bulshada soomaaliyeed ay aragto cid walba oo yani tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay iyadoo ay taagan yihiin hay-addii tayadhowrka guud oo dalka iyo ummadda soomaaliyeedo iyadana fayadhowrkeeda in laga fikiro ay muhiimad naga saaran tahay guud ahaan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan geyigeena soomaaliya guud ahaantiis gaar ahaan dadka caasimadda ku nool waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocaana oo kale ah kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliska soomaaliyeed oo balmarkaasi ka hadlay booliisku maanta gubay in ka badan 20,000 oo kiish oo balmarkaasi ahaa bur dhacay kaa oo lagu qabtay dekedda magaalada muqdisho cabdiyare ayaa ka warramayey waa uu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud in uu balmarkaasi ilaaliyo wixii balmarkaasi lagu heshiiyey ama ay soomaaliya heshiis ku tahay cabdiraxmaan axmed maaskar ayaa mar kale ka warramaya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani oo maanta khudbad jeediyey ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta gaar ahaan khilaafka u dhexeeya puntland iyo dowladda federaalk soomaaliya saciid cabdullaahi dani ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay hadda marayso meel xun waxaana ka digay in dalka dib loogu celiyo xaaladihii uu kasoo gudbay laguna laabto mar kale kagoshii shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada carte ka dhacday madaxweyne deni ayaa ku baaqay in dib loo eego xaaladda hadda dalka ka jirta waxa uuna ku taliyey in la saxo qaladaadka hadda jira lana xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada soomaaliya lagana hortago wax kasta oo dib u dhac u keeni kara dhammaan madaxda soomaaliyeed ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay inay ilaaliso waxa dadka heshiiska u yahay inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan
oo uga doodaan bal xalwadelidda xaaladda Soomaaliya. Nabaddalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiina inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu mar labaad kala daabto. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa isirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaabaa halka fadhiya Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib, hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana la isu keeno la odhan meesha ay maanta joogto, inaan dib carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka leecayso in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska u yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoonyahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo. Halka aad warkaasi kala socotaan waa raadiyaha Hiiraaweyn, qodobadii gudaha ee warkii habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen. Markana dibadda, dowladda Iiraan ayaa maanta soo bandhigtay diyaarado cusub oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Shaahid 136B. Diyaaradan ayaana cabsi badan ku abuurtay waddamada reer galbeedka iyo kuwa Iiraan cadaawadda kala dhexayso. Diyaaradan Iiraan maanta ay soo bandhigtay ayaa la sheegay inay weerar ka fulin karto masaafo dhan 4,000 oo kiilomitir, taasoo laga yaabo inay ka dhigto diyaaradii ama ka dhigan diyaaradii u horreysay ee noocan aan duuliyaha lahayn oo gaarto masaafo dhan 4,000 oo kiilomitir. Sidoo kaleeto, dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay gantaallo balaastika ah oo ay ku jirto ama ay ku jiraan gantaal cusub oo magiciisa lagu sheegay Jihad, kaasoo leh madaxyo la furfuri karo. Waxaynu muuqataa inay Iiraan mustaqbalka isku diyaarinayso hubka nugleerka. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kaleeto soo bandhigtay hub kale oo casri ah oo ay ku jiraan gantaallo meel fog gaari karo. Waxa ayna Iiraan digniin adag u dirtay dowladda balmarkaasi cadaawadda ay kala dhexayso ugu horreyso Israa'iil. Diyaaradahan balmarkaasi amaba diyaaradan casriga ah ee dagaalka waxa ay soo bandhigtay dowladda Iiraan iyada oo u dabaaldegayso sanad guuradii afartan iyo afraad ee balmarkaasi kasoo wareegatay duulaankii uu hogaaminayay Ciraaq Saddam Xuseen ay ku qaadeen dalka balmarkaasi ay ku qaaday dalka Iiraan. Guud ahaan warkii habeennimo waad ka dhageysanayseen Hiiraaweyn waa naga intaa. Warkan cid allaale cidda uu seego waxay dib ugu dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Warka caawa waxa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusable ah, waxaana farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysay idaacadda Hiiraaweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net. Radio Hiiraaweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo